Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Dunida aan ku noolnahay maalin kasta waxaan baranaa cashiro kala duwan. Tusaale yar aan ku siiyo. Waxaa tahay shaqaale ka shaqeeya kambani, kambanigaas oo sameeyo kaararka la yiraahdo gift cards ama kaararka hadiyadaha. Shaqada marka aad fiirisay, shaqada waxay tahay shaqo fudud aad samayn kartid. Laakiin ninka meesha ka taliya ama meesha horjoogaha ka ah waa nin qallafsan, waa nin iska dhib badan. Marka aad rabtid inaad wax samaysid, ma rabo inaad wax isku daydid, wuxuu ku weydiinayaa arrintan yaa ku baray ama maaragtay tababar ma lagu siiyey dhammaystiran si aad shaqadan u qabatid. Adiga oo fiirinaysid shaqadaas kuu fudud, baad waxaad niyadda gashatay in shaqadan ay kuu fiican tahay, aadna qaban kartid aad ka tegin. Adigoo niyadda sida ku jirto, baa ninka meesha horjoogaha ka ahaa baa maalin kasta kugu soo laabta oo kuu imaado, kuguna dhaho meeshaan inaad ka shaqaysid ma aha, meel kale waa la rabaa inaad ka shaqaysid, ama aniga ilama shaqaynaysid, ninkaas baa la rabaa inaad maaragtay la shaqaysid, asaga baad ku qoran tahay meeshuu ka shaqeeyo. Marka adigoo arrintan nacay oo diidan oo rabin meeshaas inaad ka tagtid, baad maalin maalmaha ka mid ah meeshii kale lagu diri aaday. Kadib meeshii kale markaa aadid, waxaa la kulantay nin ka degan kii hore. Haddaad qalad samaysidna, qaladkaada saxayo, laakiin aan kugu qaylinaynin, aana ku dhahaynin waxyaabahan isku dayaysid, tababar ma lagu siiyey, yaa ku tusay aan ku dhahaynin. Kadib baa maskaxda waxaa ku soo dhacday aayadda qur'aan kariimka aheyd ee suuratul baqara ku jirtay, uu allah subxaanahu watacaala ku lahaa wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, waxaad mudan tihiin inaad shay karaahsataan shay nacdaan isagoo kheyr idin ah, wacasaa an tuxibuu shay-an waxaadna mudan tihiin inaad shay jeclaataan wahuwa sharun lakum isagoo shar idin ah. Marka maalin kasta dunida aan ku noolnahay waa inaan dhinacyadeena fiirino, aan cashiro ka barana insha allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.